بدينا لا قادن كارين برغينا لا قادن كارين هودينا لا قادن كارين قيسا لا غلا دغالمي دونا او برعا لا غلا دغالمي دونا او سيلعبا لا غلا دغالمي دونا مخو اها ابا غدا يو اورومو اول رشق اوليغا موسو يرا وريري با موقتي ميشا كولا غلغشو اسنا والاي اوليغانا وخا لينا الى عقلي هاو سو عشو الدولان عيدان لهين دولت ما نقطو سوماليا وخا مانتا لوو سو وردي لو ليهاي ابي احمد با وخو ليه بدا سيلعبان قادانيا عمل لو هيان قادانيا وخو اس ليهاي سوماليا ما ميدايسنو عيدان ميدايسن بايسن لهين marka inta ka faa'iideysu isleey laakiin uu male habaabayo Soomaali baan aqoon Soomaalidu si ka sayso hayso markay aragto cid maxaan ku dhaadaa kala oo shisheeye ah inay u midoobaysu san ogeyn hargeysa laga la dagaalami doona oo burca laga la dagaalami doona oo saylacba laga la dagaalami doona oo min raaskan booni ila iyo law yacdo ciidanka Soomaaliyeed ayuu arki doona abiye sidii 77 kii iyo 64 kii oo kale ama 64 tii ayuu arki doona laakiin waxa ay la tahay de adduunka dawladaha ka jiro qaanuna ka jiro in aanu isaguna mahalka isgelinaynin inagana dhibaato inoo soo jiidi doonin odayga muuso yara wareeray ba moqtay meesha kula galgasho isna waalay odaygana waxaan leenahay ilaahay aqliga haw soo cisho waa oday Soomaaliyeed wuxuu kunuun buu isyiri marka hadda dhibaato ku dhacday ninka eeg waxa ka wareertay siyaasadii waa ka wareertay ciidanka maamulkiisi waa ka wareeray abtirsiyihi waa ka wareeray wax waliba waa ka wareereen abtirsiyihi wuxuu sii wadaa reerkaynu ku faani jirnay ninkay dhalan oran jiray maxay ay tahay aniga reer Sheekh Saaqab ay dhalay oo Bini Hashim bay dhalay oran jiray wuxuu sii wadaa inuu yado irir Soomaali wuxuu gudbiyay maxaan ku lahaa dir wuxuu sii gudbiyay muxuu aha aba gadaa iyo oromo awl reer Sheekh Saaqab waxay joogeenay Bini Hashim yihiin marka ummada qofka bini aadanka ah inuu garan waayo meeshu ka dhashay wax ka liita ma jiraan marka odayga Muuse dadkii waa waalay adana wuxuu ku daray inuu yaa badiiban bixinaya heer mana yeeli doonaan dadka dhulka ku nooli ogaada Soomaaliya markay halgamaysay inaga hadaynu nahay reer SSC laf dhabar bayn halkanka Soomaalida u ahayn bidafaar gaas wuxuu yiri dadka kale durratiya shalay bay dhaga xatuureene ana calankan tolmooni wa taharahaygi 19 kun ba igaga maqan oo tabaadi waruntii wey hadu gaatan reer Sheekh Saaqab reerka Isaaq la yiraahdo waa lambarka labaad ee halganka Soomaaliyeed baan oran karay dadka afka ka halgamay haajadan afqallo Allahu naxariisto waad wada haysan taariikhdiis Isaaq buu aha Abdullahi Sultan Timac Cade Isaaq buu aha Sheikh Bashir Isaaq buu aha Farax Omar Isaaq buu aha dadkii soo halgamay ee Soomaali u soo halgamay dadkan ay ka dhasheen duryadoodina waa nooshahay dad badan oo damiir la jooga marka aba gadhe iyo muuse biixi iyo abiye waxay isu geysteen ma soconayaan taasina inaysan dhaqaaqaynin Soomaalina waa ogtahay iyaguna ogiyeen marka insha Allah taala Soomaali member baynu kanahay badeenaan la qaadan karin barigeenaan la qaadan karin hawadeenaan la qaadan karin nimaynu ogol lahayn baan jirin Soomaali halkaynu kaga jirnay ilaalinta dhulkeena iyo dadkeena iyo diinteena halkii baynu ugu jirayna diyaar baynu nahay sayl ciyaalo ku hayna waa dhul Soomaaliyeed meel kale uma ogolin cid ka washay inay qaadato.